ma dhici karto hooyada iyo aabbaha wax kasta iyaga ka sarreeya ee dunidan jira. Matalaagaygii suuqa ayuu joogaa, waxaan sugay qof uu baraanki ku sameeyo. Ilaankaygi adiga iga raaliya. Khayr adeer. Ilaahay ha ku daayo ilaankaygi. Sidoo kale adeer. Ilaankaygi warqadan may akhri karaysaa. Ilaankaygi ayaa ii dhiibay, lacagna wuu i siiyey. Waanu iga tegay, anna muraayad ma haysto, aan wax ku akhriyo. Indhaha ayaan daciif ka ahay. Ahay, waad ogtahay aabe, in badan ayaan kugu dhibaatooday. Waanan ku qasbanaa hawshan inaan sameeyo, waayo aabe waddo kale ii banaane ma jirto aan sidan ahayn. Ma taagnaan karaayo inaan kaygiyow, bal halkaa inaiga fadhiisi. Wax walba waxaan doonayaa inaad midhmidh ii maqashiiso ood ii sheegto waxaa ku qoran warqadda. Ahay aabe, ii fadhiisaadugu xoogaa. Imaqashii, ii sheeg waxaa ku qoran inaan kaygi. Ilaahay ha ku barakeeya. Imaqashii inaan kaygi, lacag buu ii siiyey, halkanna wuu igu soo tuura. Ka raalli ahow aabe, waqtigu aad ayuu culus yahay. Dhib ayaan idinkala kulmay adiga iyo xaaskayga, mana awoodo inaan intaa inka badan u sii dulqaato. Waanad ogtahay aabe, intee in leeg ayaa arrinkan iigu adag yahay. Haddii aanu waqtigu adkaan lahayn, aabe sidaa maan sameeyeen. Waanad dareemi kartaa siduu arrinkan iigu adag yahay aniga. Anigu waxaan kaaga tegay lacag kugu filan muddo ood amuurahaaga ku dabaranayso. Fiicnaan lahayd aabe inaad mar dambe isoo wicin ina soo raadin. Fiicnaan lahaydaa oo kale inaad arrinkayga fahanto. Mahad salaam aabe. Ha inaankaygi, wuxuu yidhi wuu hagaagsiin aabe. Ii sheegtay inaankaygi. Mar hore aabe, waan nastay inaankaygi. Aabe, haa, waan u soo baxnay halkan uuna keenay. Waan isla soconnooday warqada, lacag bii siiyey iyo warqada. Waa maxay baan ku yidhi inaankaygi? Warqadani muraayadaydii xitaa waan ka yimiyey. Kadibna wuxuu yidhi cidun baa ku akhriyey. Wax dhibaata ma jiraan, ma jiraan, khayrun weeye. Waan gartay. Muxuu i yidhi? Haddii aan ku akhriyo micnaha, waan gartay. Haddii aan ku akhriyo, ii akhri. Haddaanan ku akhrin, haddii aan ku akhriyo iyo haddaanan ku akhrin, wax dhibaata ma leh. Bal ii sheeg waxaa ku qoran unba. Maxaa adiga qarinaysaa? Bal ii sheeg. Waan ku sheegay aabe. Waan kuu sheegay waxa ku qoran. Waxaa ku qornaa un in dhibaata ay kala qabsatay isaga iyo xaaskiisa. Yacni aanu rabin adiga inuu kaa xanaajiyo. Haa, waa inankaygi. Haa, waa inankaygi. Waxbaan soo bara, waan soo koriyey, waxaan ka dhigay nin isku filan. Miyaan ku eegi lahaa isaga iyo xaaskiisa? Hadduu khilaaf jiro, soo man xaliyeen. Waan ka baqanayay arrinkan inaad adigu maqasho, waayo wuxuu kaaga cabsi qabay inuu wax kusoo gaadhaan caafimaadkaagu eegayey. Yacni iyo daryeelkaaga uu ku jecel yahay. Dhibkiisa inaad ogaato ma doonayo. Run ahaantii horta anigu ciraaqi ayaan ahay. Ilaahay ha ku daayo inankaygi. Anigu waana kusoo dhaweynaya inankaygi. Yacni fiicnaan lahayda aniga kaala ila noolow. Anigu keli ayaan ahay. Ilaahay ha ku daayo. Keli baan ahay. Cimrigaaga ha dheereeyo. Kuguma qabaabe. Ilaahay ha ku barakeeyo inankaygi. Qaalaan ahay. Ilaahay ha ku barakeeyo inankaygi. Waxaad cabto iyo waxaad cabto maryahaaga inta maanaa qaba. inaan fiican baa tahay aniga ila noolo. Iskana ilow inankaas. Waan gartay. Inankana iska ilowkaygi muddo ilaa iyo inta aan arrimu ka hagaagayaan. Ilaahay ha ikaa daayo. Waan gartay inankaygi. Iska ilow. Hawl iyo raqabo waan ku qabanayaa be. Bes telefoonkiisun baad ii wacaysaa. Waxaad ku oranaysaa maxaan qabtaa, maxaan sameeyaa, maxaad iigu talagashay? telefoonkiisi waa watay bee. Ilaahay ha ku barakeeyo. Waa baan ku dhibay inaan baariya baa tahay. Kaba soo qadaa bee. Laba wiil ayaa sidaa ku dhashay oo mid ka mid ayaan ahay. Aniga ayaa qaba. Halkaad seexan lahayd, waxaad cabbi lahayd, waxaad cuni lahayd, waxaad xidhan lahayd oo dhan aabe. Inaan kaagii baa. Waxaad xidhan lahayd. Ilaahay ha ku barakeeyo. Aniga ayaa qaba. Waxaad tahay awlaad baariya. Ilaahay ha ku barakeeyo inankaygi. Wax walba oo la heli karin waliba anaa ku hayaa. Ilaahay ha ku barakeeyo. Aad ayaad umahadsantahay. Ducaa qabaad tahay. Ducaa waalid baad.
قبطة أبل أنت واحد دريمك قف أنا أبيها هيسن أكوه نسيب حمو إنه دروان إلهي أولاد هذي قوك لحنا وقاردقو ويل برك هيسن باتها تاسو إلهي سو هدية أما وصاها نوريا أبل قراع تليفونك وحو سكدية إنه قراعو أوديك إنكيسي لكن إساقوار أمايو إن رمبركو قراعيو ويهي مذ كميدا هلو دينا دينا ها هلو السلام عليكم وعليكم السلام إلهي قدور ولال أدنس سوكري أهن ولال أبا أي حرقن كل كلمي أهن رهاتينا وحوتي ثلاثة لنبر وانا لنبر كاكي سوماها وينكي سيباتاي إمقال ولال أدور عليا فرينتن فرينتن أدو قري سوماها أبا ها رهاتيني قاو قري وايو وان كرح شو قصتو زين ونحوش عقو العقد واسي إلا لم يتمنى عشان لاشان يتمنى عشان العقد في زوه وشكوك فيهنا واسي إمقل إمقل ورار عليك ورونا هانتي مركز فرينتا قريسي مسكع حان يمير كاقو تاما هايين مركز أباه قريسو قرار كانو كلي يقول الو دوكتاي دوني دينين كنو اللهي وفل بندي بلقى موايا يدباتو وقفل با meeqoon ayaa laga haysta oo tiis ayaa cuslaysay runahaati xaaskaygu waxay tiri aabaha lama noola karo an adeer an iyar iyar igara la wadaar wax yar halka ma joogay iyar la haw kama dheeraanay adeer iyar wuxuu leeyahay akaygiyo ana la yiraahdo dadu gaabe yimid baan taabe akaygiyo wad ma hasta hayata ayay akaygiyo ah laakiin walaal madarasan tahayna waalidku xaq uu kugu leeyahay anba xaaladda aabaha anigu meel dhowdin bana aabaha waa waxa fiicnaa inaan aniga xaaladeeda dareemo ay walaal anigu abaahay waxan waayay 2005tii muddo ka dibna waxan waayay hooyaday ilaahay ha u naxariisto ilaahay ha wada naxariistee fiicnaan lahayd aan heli lahaa maalin kaliya ma saacad kaliya oo nus sameeyo wanaag mar kasta labada lugood ayaan u dhaqi lahaa waayo waalidku waa qaali walaal aduguna waxaad sameynaysaana wax fiican maaha walaal wallahi kama istaahila abaha hasa kula dhaqanto ebwi walaal ahaantina san adiga ku maqlayo qof ma haysto su'aalaha ku weydiiyey mas'uuliyadda ma waxa qaada inanka saaxiibaha waad ku qasban tahay inaad u adeegto waalidka aad baaru noqoto maya ma jiraan wax qasabi qasabna la isku ma laha maya walaal waad ku qasban tahay in aad ilaaliso ood xanaaneyso ood cunto siiso oo aad cabsiiso ilaa intu ilaahay ka oofsanayo waalidka baarina aad u ahaato run ahaanti meeshani waa meel suuqa aabbahana kuma halin karo halkan aad ayuu ii damqayaa sida aad kula dhaqmaysa aabbaha iyo xaalka uu ku sugan yahay ma garanaysaa waxa kaloo ii damqayaa siday u dhaqmayso gabadhaadu yacni waxaan u malaynayaa inay ku ag fadhido xoriyaddaada u hadal wax dhiba male maaha u hadal xoriyaddaada walaal ma ogtahay kan inuu yahay aabbaha waan ogahay yacni inaad naftaada u dili kartid oo aad jal aad u dili karta aabbaha si aad u keento cuntada u baahan yahay aabbaha iyo wax kastu kaa codsado waad ku qasban tahay walaal ogsoonow taa wallaahi walaal run ahaantii xaalad waxaan gaadhay anigu aabbo wallaahi garan maayo waxaan ku hadlo walaal laakiin xaalad adag ayay iga istaagtay saad ula dhaqmayso aabbaha aad ayay ii damaqday haddana yani aabbaha waa aabbaha aanu ila joogayaa waa aabbahay oo kale aabbaha gurigayga ayuu ku noolaanayaa dadna aabbe ayay leeyihiin ay ka ducaystaan adiguna aabbaha ayaa sidaa kula dhaqmaysaa qof insaana ma tihid xayawaanka waad ka liidataa warka xayso ilaafi boo meesha dadan waqti ayaa tahay laakiin aabbe lahaa aniga xaaskaygu waxay raalli ku tahay ayaan ku faraxsanahay runahaantii gabadhaydana odaygan raalli kama haba ballabo lacag ku filan xitaa waad ka hadlaysaa lacag baad ka hadlaysaa lacag wax kasta laguma iibsado aabba kuma iibsan kartid lacag lacagtu way dhammaataa marka isho hayga maqnaado intay gabadhayda madaxaanu dajinayo hadduu hore ugu dego waan soo celinayaa kaalay ma xoolaa tahadu xoolaa tahayna waxay naagtida madaxa u dajinayaa waxay naagtidan dajinayaa anigu xaaskayga aad ayaan u jeclahay anigu hadal baan ka oranayaa saad doonta u qaado ka xanaaq amba saad doonta yeel adeeg ku jirtaa anigu nin dhalay ayaan ahay laakiin adigu nin ma tihid dumarka waad ka liidataa nabadeen ugu kalaa telefoonka ay ku dhagay iyo waran inakaygii muxuu ku yidhi
maxaa soo kordhay aabe qaali ima qalaniga ii sheegina kaygii ma waxbaa soo gaadhay wuu dhibban yahay isagii weyn waad cayday weliba si edab lan kula hadlaya iiwad alxamdulilah waxaan ahay qof si fiican loo iiwad sheekada cidna kuma khaldamo waxaan ku idhi toban cisho kuliya iga meelmeeli baan ku idhi kadib anaa xalle hadal iyo gabagabadii aan mid ku dhaho aan mid ku dhaho adigu aabbaha maanta iskiilow aniga maanta laga bilaabo waa aabbahay adigu iskiilow aabbaha adigu aabbahay halkaad u soo martay sidaan doono aan ka yeele anuu ii dhalaye waxaad doonto ku sheekee odaygani waa oday miskiina haddii aad nin wanaagsan aad ahaan lahayd aabbaha meelahan kumaad soo daysiin oo cidlo ugama dhaqaaqdeen adoo naag hadalkeeda maqlaya laakiin sidaan aad kula dhaqmayso anigu mid aan raalli ka noqonaya maaha aniga waa aabbahay waa aabbahay oo kale madaxaanan saaranayaa aniga ayuu la noolaanayaa ilaa inta cumrigiisa ka dhiman anaanu aabbahaymar dambanama arki karo ilaahay ha ku daayo inaan fiican baa tahay oo naxariis badan mar dambana hay soo wicin taleefonkayga mar dambe ha soo qaraa iminka masaasaad ku kaxaysanaysaa odayga asalaamu calaykum waalaykum assalaam nagar halle ahow barnaamijkii damqasho ayuu ahaa soo dhow walaal waana janankii samiir jamaal damqashu ahaa barnaamijkani adaanaan kugu baadhayay oo sharaf leh mahadsanid oo aad iyo aad u wanaagsan baa tahay inaan ka idi guulayso adeer mahadsanid waa waajib ina wada saara wallaahi qofka aabbiyo hooyo waaya aad ayay u adag tahay noloshiisu aamiin ilaahay wada naxariisto albaabooyinka jannada qaar ka mida ayaa iga xidhmay markii aan waayay waalidiinta ilaahay ha u naxariisto wallaahi waxaa ii yimid oday yacni adisu aad u weyn tahay oo aynaga aabbahaya waxaanu aniga iga codsaday warqad wato aan u akhriyo run ahaantiina warqadana waxay ku qornaa wax wanaagsan ma aheen run ahaantii waan wada akhrin kari waayey waayo waxa ku qornaa aad ayay u adkaayeen iina damqayeen garamaayo anagu ka iraaq ahaan yacni aan aad ayaan u qalbi jilicsannahay aadna waan u cadho badannahay run ahaantii wallaahi haddii run ahaan lahayd garamaayo yani iraaq ahaan madaxa ayaan ka qaraaci lahaa yani amba u qowrici lahaa ninkaasoo kale arrin aad u adka ayuu ahaa oo waqtigan maanta jira bes run ahaantii tarbiyad fiican ayaa nalagu rabaahideeyey waayo jiil wanaagsan ayaan ahayn ma dhici karto hooyada iyo aabbaha wax kasta iyagaa ka sarreeya ee dunidan jiraa